weeraashan qof oray dah ayaa ku dhimatay kadib markay meena dhulka lagu aasay ku qaraxday deegaanka Buuq Aqable oo qiyaasan 15 km u jira magaalada Buula Burde. Gudoomiyaha degmada Buula Burde oo TV Star xiriir la sameeyay ayaa sheegay hooyadii 4 caruur ah inay ku dhinteen meena dhulka lagu aasay isla markaana ay gaariga loo yaqaan gaari dameerka. Waxaana sheegay in dadka meenada ay la qaraxday ay wateen gaari dameer isla markaana ay ku sii jeedeen deegaanka Buuq Aqable. Hooyada caruurta dhashay ayaa sheegtay in gaariga ay saarnaayeen isla markaana ay halkaas ku la kacday meenada, waxayna wararka ay sheegayaan 4 caruur iyo hooyadood in halkaas ku geeriyoodeen. Cabdi Daahir ayaa sheegay in al-Shabaab ee meenadaasi dhulka ku aaseen kadib gawaarida ciidamada dowladda ay habeenna ka hor imareen wadadaasi. Waa gartay marka meesha uu ka dhacay qaraxa waa halkay gudoomiyey. Waa meel beeraha magaalada Bisheed oo wadada Buuqda iyo isku xidhan gudaha barta meel ka dhowa ka waa gartay qaraxa nooc ah weeye qaraxa meelada lagu lagu haasho ee marka u sharax dadka aan fahmi karin shan qof noocyada ay kala ahaayeen iyo daadooda iyo waxay ahaayeen محمد تورعي الله محمد داعد تلفزيون كعالمي ستار بلد وين